gudoomiyaha baarlamaanka sharafta leh iyo xildhibaanada dhammaantiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka sharafta leh iyo dhammaan xildhibaanada waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan u gelin munaasabadan aan ka hadlayo murashaxnimadeyda iyo qodobada aan isoo bandhigi doono, waxaan jecelahay in aan marka hore sheekh ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliya oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo aan weli meydkiisa la aasin sida hadda warku iguu soo gaarayay, sheekh Axmed Cabdi Dhicisow oo ah gudoomiyaha majmaca culimada Soomaaliyeed, in aan halkan tacsi uga soo jeediyo aan xildhibaanadana la wadaago geeridaasna xilintan. Allahu raxmado ayaan leenahay. Waxaan jeclahay gudoomiye anigoo ah murashax Yuusuf Garaad Cumar inaan idinka mahad celiyo dhammaan adiga gudoomiye ku-xigeenada guddiga doorashada iyo baarlamaanka sharafta leh na hor fadhiya fursaddan aad ii siiseen in aan idiin soo bandhigo sababta aan maanta isugu rashaxay madaxtinimada Soomaaliya. arrintaas waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban u sheego taariikhdeeda noloshayda iyo weliba midda qoyskayga aan ka dhashay, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Waxaa kaloon jecelahay inaan khibraddeeda xoogaa ka warramo. Midda kalena waxaan jecelahay in barnaamijka siyaasadeed aan damacsanahay aan soo gudbiyo aniga iyo saaxiibada kale ee barnaamijka ka wada shaqeynayna. Mudanayaal, waxaad tihiin mudanayaal lagu aaminay codka lagu dooranayo mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. aniguna waxaan idiin hortaaganahay inaad weydiisto ammaanada laydiin dhiibay oo shacabka Soomaaliyeed aad ku matalaysaan inaad igu aamintaan in aan mas-uuliyaddeeda qaado. waxaan ka warqabaa in qur-aanka ay ka mid tahay aayad qur-aanaha oo sheegaysa in cirka iyo dhulku ay diideen ammaanada laakiin aadanuhu istaagay. taas aniga waxay ii dhar shaqsiyan in hooyaday Xabe Sheekh Cabdikariim oo reer Muqdisho ahayd laakiin dadka barakacay ku jirta oo Hargeysa ku sugan ilaa 2007-dii, in markii ay maqashay inaan arrinta qabanqaabinayo ay ila soo xiriirtay oo ay iiga digtay oo ay tiri marnaba kuguma ogi inaad hawsha gasho, iyadoo sabab ka dhiganaysa in aan aakhiradeeda ku seegay. Muddo dheer markii aan hooyaday wada hadlaynay aakhirkii, dad kalena ay la hadleen waxay iga ogolaatay inaan u istaago. anigana waxyaabaha i dhiirigeliyay waxaa ka mid a in waa isla diinta dhexdeeda qisadii nebi Yuusuf aan dib u soo xasuustay markii amiirkii ka talinayay dhulka hadda Masar loo yaqaano uu u baahday inuu magacaabo jaga malaha maanta la dhihi lahaa wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta la dhihi lahaa ee nebigu u tegay calayhi salaam ee uu weydiistay oo uu yiri xilkan waa inaad aniga ii dhiibtaa, isagoo markaa isku tilmaamay oo yiri innii xafiidun caliim, qof waxaan ahay aamina isla markaana aqoon u leh waxaan aan weydiisanay inaan qabto. Waxaan isku tilmaamayaa saaxiibayaal qof aada xoogaa lagu ah dhibaatada Soomaaliya ka dhacday oo xilliyo kala duwan ah tii ka dhacday Somaliland ama gobolladii waqooyiga la oran jiray berigaas iyo midda ka dhacday gobolladan kale Soomaaliya intooda kaleba isla meeshaas lafteedana ka dhacday, qof aada xoogaal ugu ah. waxaan isku tilmaamayaa qof xoogaalnimadiisa ay u weheliso aqoon, waxaan isku tilmaamayaa qof xoogaalnimadiisa ay u weheliyaan daacadnimo iyo wadaninimo. aniga dalkan wuxuu igu leeyahay abaal aad u weyn oo in aan wadani noqdo oo aan aamino dalkayga qayb ka mid a ay ka timid. anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho xaafadda Xamarjajab 1960-kii bishii juun 26-keedii, maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah la taago. waxaan ku dhashay guri dowladdu ay leedahay oo daar ah oo nal leh oo biyo leh, gurigaas oo la siiyey aabbahay oo saajin ah. Saajin ayaa wuxuu deganaa guri daar ah oo nal iyo biyo leh. aabbahay wuxuu ka tirsanaa ururka 8-aad ee gawaarida gaashaamana wax la dhihi jiray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta taangiyada. Nambarkiisana wuxuu ahaa nambarka 98-aad ee militariga Soomaaliya. Gurigaas ayaan ku dhashay, ku barbaaray. Marka laga reebo 5 sannadood oo buluburtay aabbahay loo bedel 6 sannadood baan malaynayna ahayd oo aan halkaa dugsiga hoose ku qaatay. Marka laga soo tago taas, aabbahay wuxuu geeriyooday 1977-dii wuxuu ku geeriyooday isbitaalka xoogga. maalintii uu geeriyooday waxaa meydkiisa naxashka lasoo dul saaray calanka Soomaaliya. markii meydkiisa lasoo saaray oo naxashkii laga soo saarayna waxaa dul saarnaa
إن علنك قرقر كذهبي جه كيالو إيه علامة ملتري الصومالي إن هلك سيلو عصي شرفت أكون ولا يو حق دور كون ولا يو وليبة ما بوسك لو عصي وحنوه لي مركو جريودي إن النجا ولا لهن نك ودا إذا يرى إلياس يلي هجري إن إلى وكان جارو إن الله دمارت قاضي إن أنا حق كقاضي إنه حرونتي عيد ماذا يقول هاي إن حفيسك ويا الجباء كتير وحاسين تللي هجري أو جنرال عثمان سكر وملح لك أها إن إلى ورالك ويرى وكان جارو مشاركة أي قاضي إن مركا تاسوية دمانة تاسوية قرنكو إنه وقاضي إن دوني عيد ماذا قلب كسيدة الصومالية إمان تكو هولن إن سويدا إمان كدلك الصومالية إن ساجيكو مركو دجنال جوري نال يبيله أو دارأه، إن مانت جنرال كجرا دولة دو مجاوب سومالي كستي ويج والبا، إن أقولي ليه هاي، إن مشارقاته، إن هدي سو سيرفس كوجرا جيريو ده عروتي سلك فعلا قاضيو، إن تاس ما هو بإن جدول كوجرا الحكومة ده وأرمها كيف كريو إن أن أبلغ قاضو عيد ماذا قلب كسيدة سومالية. وأنا أرنتي وكان إذا أمامك أو دبعت ما أنت كجرتو يا أنا كبربارين تيدي يو نلاشي دي أو كوساب سنة عيدا يو حرة عيدا يو حافظ عيدا إن أن سجوني أوفيري أمامك سدح قطب أيام كفيرنا يا حاجة أمامك لأن عيدا أن كجلي قالوا ككوا دوحي هاي إن عيد ما تدبه بين لغو سمايو إن قلبين لغو سمايو دبه بين لغو سمايو إسلام مركزنا مورال كود سيكور لوغو سو قادو داريل كود لغا شقايو او مشارك كود جوجتا هادو اسلام مركانا هدي اي وخ نوقدان او اي داوعمان لا دوويو اسبيتال كو خوغ ان لا سو عليو ايام قورشه ويهي هدي اي دحدو ان اي سيرفيس كو دنتانا ان اني كول ولين ماركاي سي دمانيان عروتودي يا حاسكودي وخي مودان دونان اي دمانات قاي دونو سيدي سومالي با اول با يهان جرتي dhinac soo wadina amaanka qodobka ugu horeeya qodobka labaad ee isla amaanka ku saabsan ee aan soo qaaday waxa weeye amaanka xabad kaliya lagu ma ilaalin karo ee waxay u baahan tahay Soomaalidu dagaal xoog leh ayaa dhacay dawladda halkan ka jirtay dagaal ayaa burburiyay dawladda qoyiga Soomaaliya ka jirtay dagaal ayaa burburiyay dawladda meel walba ka jirtay ee xoog ayaa lagu burburiyay qabaailka ayaa islaay qaxooti farabadan ayaa ee xariiqa qaxootiga galay dhadhaab dhowr jeer u tagay ee caruur ku dhalatay oo lagu keenay oo heesas wadani ku qaaday xarada ku dhashay ayuu abuudii hooyadoodna iyada xabad lagu eriyay Soomaali eriyay laga soo saaray dalka in welina ay sii barayaan carruurtoodii wadaninimad wadaniyad waxaad arkaysaa halka Soomaalidu inay niyad weyn hayso laakiin haqi leadership ka ma hoggaanki inuusan u bislayn in ay dadka Soomaalida isu soo dumaan marka aanu mid aan ka shaqayn doon waxa weeye dib u habeyn dib u heshiin dhab ah oo baahsan oo Soomaalida gobol walba gaarta degmo walba gaarta wixii hanti la kala haysta la isu celiyo wixii dambi la isu haysta ama la isu cafiyo ama la isku khasiro oo ama dad xabsiyada ku galaan ama ay qirtaan dambiyada ay galeen oo ay cafis weydiistaan in marka xagga dib u heshiintan waxay noqon doontaa taas mid kabaysa amaanka qodobka saddexaad ee amaanka ku saabsan ee aan ka hadli doono wuxuu yahay aan wax ka qaban doono in dhalinyarada Soomaaliyeed ee sagsaga u badan ee shaqo la'aantu hayso ee qarbadaha ku dhinteen ay qarkood dagaalada ka qayb galayaan qaar isqarxinayaan wiilro Soomaali markuu isqarxiyo dadkii u dilayna waan ka naxaa dib markaan u fakarana asaga laftiisa ayaan ka naxaa waqof aan fursad la siin waqof aan lala talin waqof aan guursan waqof aan nolol lahayn waqof cid u maciinta waayey madaxna laga xadhay marka yey saarantahay mas'uuliyadda in loo maciino wiilka isdilaya iyo dadkiina la laynaya yey mas'uuliyaddaasi saarantahay waxaan u haystaa taas inay saarantahay mas'uuliyaddaasi qaranka mas'uuliyinta madaxda ka ah dalka inay saarantahay baarlamaanka inay saarantahay madaxweynaha iyo golaha wasiirada inay saarantahay taas marka anigu waxaan ka shaqeyn lahaa in waxbarasho fursado waxbarasho iyo fursado shaqo loo abuuro shaqo hal abuuro waa la dhihi karaa laakiin sidee loo abuuri karaa weeye waxa weeye dawladdu waxay ka shaqeynaysaa inay hay'adaha ka shaqaalaysa ardayda Soomaaliyeed wax ku baranaya dalka gudihiisa ee dhalinyarada ah waxa kale oo ka shaqeynaysaa inay dhiirigeliso ganacsiga gaarka loo leeyahay in ay ganacsiga gaarka loo leeyahay dhiirigeliso caalamka ay ka raadiso oo ay soo jiidato maalgelin shisheeye iyo mid Soomaaliyeed intaba oo lagu soo saaro looga shaqeeyo wax soo saarka dalka ee xagga beeraha kalluunka iyo macdanta intaba in la soo saaro taas ayaa waxay abuureysaa shaqooyin laakiin marka la doonayo in la horumariyo beeraha iyo wax soo saarka ma ahan kaliya in dhaqaale la gelinayo laakiin waa in loo helo siyaasad saamaxaysa in howlaha ay socdaan waxa ka mid noqonaysa in canshuur dhaaf loo sameeyo imkaniyadka laga maarmaanka u ah
حقا هرمرينتا إن بره يوحسا ساركا مركا لنكا كلانا إن دادكا كشقا يهو لهاس أو دادكا سومالد وحسا سارو ودادكا يغون عبتا هاي أي دولي ستي أو أي حقوق دو ديشو dadka beeraha ka shaqeeya dadka kaluunka ka shaqeeya xaqiraada badan lagu hayo taas mar dhaw aan hadii beeraha u gali doono ayadoo qodob kale ee ku saabsan aan arrimaha kale aan jecelahay in aan soo bandhigo waxa weeye in aan inkastoo dalka xumaan aad u fara badan ka dhacday oo waxyaabo badan oo lagu quusan karo ay dhaceen haddana anigu waxaan ka quustay inaan dalkayga ka quusto waxaan ka quustay in aan Soomaaliya ka quusto waxaan ka qoostay in Soomaaliya ay nabad noqon karto oo sidii aan ku aqaanay noqon karto inaan ka qoosto anigu waxaan xusuustaa in 18 ka dhalay Soomaaliya 17 ka mid ah shaqo ayaan u tagay anigu marna u shaqeynayaa Raadi Muqdisho marna u shaqeynayaa gudiga caalamiga ah ee Lanqeyrta ICRC marna u shaqeynayaa BBC markii ugu dambeysay 17 ka mid ah ayaan tagay waxaan xusuustaa 17 kaas gaari gacanteeda aan ku wado ayaan ku maray waxaana aan wada soconay hal shakhsi oo kaliya oo ajnabi ah oo dumar ah annagoo dhowr iyo labaatan labadeenuba aan jirno ayaan geeska gees Soomaaliya ilaa Boorama soconay garowe markaan ku soo laabanay Boosaasan tagnay markaan ka nimid waxaan tagnay annagoo baydhabo ku sii hoyanay Luuq xagga iyo Garbahaari ayaan soo marnay xaggana soo marnay mar kale haddana waxaan ku tagnay Kismaayo intaas waxaan raadinaynay maxaabiistii Soomaaliya Ethiopia loo kala bedelay dadkii Soomaalida ahaa ee ku xirnaa Ethiopia oo ehelkoodu aanu ka warqabin u haysteen inay dhinteen in aan ku raadino Soomaaliya adres wanaagsan lahayn marka maantana markaan xabar dhexda marayo ama meelaha qaar marayo ayaa waxaa dhacda in aan u baahdo in aan protection raadiyo hubaysan in aan u baahdo dad badan ay u baahdaan marka anigu kama quusanay in Soomaaliya sideed ay ku soo laabato waxaanan aaminsanahay in howl weyn ammaanka laga qabtay oo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada dalalka AMISOM ka qayb galay ee waddanka soo galay ee shabaab la dagaalamay ay howl wanaagsan ka qabteen taasoo maanta suurtagelisay farxaddan aad u weyn ee ah in baarlamaanka Soomaaliya uu Muqdisho fariisto baarlamaan cusub guddoomiye uu doorto iyo ku-xigeenadiisii isla markaana uu diyaar u yahay hadar in uu madaxweyne doorto xagga dhalinyarada anoo weli ku jira dhinaca waxbarashada waxaan ku dadaalayaa in jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya ka jira in aan dhiirigelino isla markaasna aan xaqiijino in shahaadooyinka ay bixinayaan ay u qalmaan in aqoonta ay dhigayaan iyo tayadeedu ay u qalanto shahaadooyinka ay bixinayaan isla markaasna gacan lagu siiyo meelihii ay gaareen ilaa haddeer oo shahaadooyinkooda laga aqoonsaday maahane dalal kale in la sii gaarsiiyo waxaa kaloon qabanqaabin doonaa hay-ada xarumo cilmi baaris oo waxyaabaha laga hadlayo iyo siyaasadaha dowladda gacan weyn ka siiya in ay cilmi baaris ku saleeyaan oo ay ku qotomiyaan waxaan hadalka ku bilaabay sheekh weyn oo geeriyooday Allah u naxariisto haddaan islaamka dib ugu laabto soomaaliya islaamku wuxuu soo gaaray intii soomaaliya yaan dhihin geeska africa islaamku wuxuu soo gaaray intii aanu gaarin magaalada barakeysan ee madiinal munawara soomaali marka fac ka fac ayay muslim tahay oo geeska africa islaamku yaalay ka jiray waxaan magaalada london kula kulmay sheeko gaaban haddaan idiin sheego nin soomaaliya ka qaxay asagu siduu arkay 1963 laba kun iyo dheeraad markay ahayd ayaa hooyadii ku geeriyootay Hargeysa Hargeysa tagay hooyadiisu tagay aaska iyo arrimahaas ka qayb galay markuu soo laabtay ayaan waxaan weydiiyey warniyahu maxaa nin wararka Soomaalida ee aad ula socdana maaha oo waxyaaba kale ka shaqaystaa waxaan ku yidhi maxaa kugu yaabanaa waddankii markaa tagtay oo ilaa iyo 63 maxaa soo jiitay aragaay wuxuu yidhi anigu Soomaaliya waxaan ka imid dadkoo muslim ah laakiin hadda waxaan tagay ayadoo dadkii la musliminayo ayaan hadda u tagay marka taas waxaan malaynayaa in ay macno badan samaynayso in dad islaam ah oo fac ka fac islaam ah in hadder inta loola yimaado qorshayaal cusub la yidhaahdo hadder ayaa lagu sheegaa sida salaadu tukanayso hadder baa lagu sheegaa waxaad samaynayso hadder baa lagu sheegaa sida u labisanayso hadder lagu sheegaa arrimahaas oo dhan sidii inaan hore u haysan diin islaam marka anigu waxaan qabanqaabinayaa in culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah ee la yaqaano aqoontooda lagu kalsoon yahay aan u sameeyo gole la tashi joogto ah la sameeyo dowladda lagamana shakinayo lagamana baqayo la iskamana qarinayo dadka raba in ay diinta ugu soo dugaalaan iyagoo ujeedooyin kale oo ama shaqsi ah ama ururo ah ama siyaasad ah ama qabiil ah ama nacayb iyo isirsooc ah wata in ay diinta ugu soo gabadaan doonaya waa dad aan wajihi doono indhahan kama qarsan doono xagga cadaaladda haddii loo laabto
أنا completely وانكسر هرجي دا 4.5 وحن قرينا يماها وحن ليها ظروفها يا ما تنو كلفي إن لو قايب صدق يدون لسترين سواء تحقيقك مثلا سنة رمك مثلا سنة الحقوق سنة هي قياس أفر قبل أي رهدين إن حقوق أن لين هاي بركة أي ليها قبل كاسكلة أما قبائل كاسكلة ستري بركة أي ليه إن أي وحن كتير ما معنو نص حقوق إن ليس أبليه واحد نص حقوق ليه رهدين دوك مجرد إن بلدنا أي لو خصبي أو لبري أو دوش لقى سارية إن أي دتك كيريه وحن جعلان لها قفك كورقة بإنو يشيغو من بلد ويني أما بكسي يشيش إلى حدود دي توبية قلانة إلى كسمايو نمانك بيش اللو يغاني جرير ويني أيا دادسان بيش الصومالية دو شاقن كرتا إني كبانت هاي بيشاس إنت هادقن أنو ما قراني سببت اللو يرى هاد مركة جرير ويني وحو أهانا يا بر وحونا لغيب سنة يا قبائل كالو فربادل لكن بيلاها كالوحي هليان مدمد وحن واركا وحن حقيقة كل سنتين لكن سيد كليه لو وجود بكران وحن واركا إن برلمان كان قرشه وسيد ويهاي برلمان كان بدله يه أن أضياش دعم كل سواح لين تراه كل يشهد دونان لكن إن قبل الله يد يدقبين في الصومالية لقى صوت دورة برلمان كاس مركا حلي بنا بحن كل تلها نك ربعين كل سؤال بتي قبل ربعين برلمان كل سؤال بتو إن مدة برلمان كجرو أي كشة قيس قبل كذي دقمدي دي سي أي عد وحشو لكن أن أدلي سوق مشغولين هولي بريد ويتكسر عليه مقال مقدش حاجة 4.5 انت كهر ريسة دورش انت لقاريو وحيابها نكو صحيه وحاكم إذا إن حلالك أي قبنا ياندادك 0.5 كلو بحي أي كدو ونادم كوي هرأي وقبن جريد حلال كسر رأي كانت تربضا إن أي قبن دونان هدية بيرا وحلم إذا أو سوماليو كحشون ويدي ما 0.5 كمرك للي يحي إن لو لجي ذكالية أما جرير أما dadka 0.5 ku jira waxa loo leeyahay runtii cid kasto aan hubaysneen ama xoog aan ku soo ceshan karin waxeeda waxana kamid ah haweenka haweenka baarlamaanka waxa la leeyahay kuraasta ku yeesheen 300 een waxay soo istaageen 300 masiinaan qabaailka qaar kood waa lacad cadii waan ku waa iskula qurxoon yihiin in ay yiraahdaan gabadhnimo matalis een xaqiiqada markii la sheegana waxay ku saleysan tahay Soomaalida 100% in ka badan waa haween waxa xabada maalin walba ku dhimanaya waa rag waxa qaxay waa rag badaha ku dhimanay marka haweenku way naga badan yihiin hadda rag nahay marka in cad in doorasho la galo shacabku ma soo doorto iyo in si cadaalad wax loo qabsado maxaa u dhaxay waxa ragan ka soo buuxiyay rabanka haweenku diiday magaalada marka aad gasho wad arkaysaa haweenki rag waa siman yihiin waa eg yihiin tirada markii la raahday ama haweenka badan marka cadaalad daradaas in wax laga qabto een isla arintaas hadii la fiiriyo beelaha waaweyn sheeganayo afarta ah laftooda ayaa waxa ka dhex jira wax aad moodo 4.5 xubinta u soo dhacda reerkaas weyn oo 1 ama 2 ama 3 ama 4 mid ka rabta ku sheegay 1 2 3 4 mid aad doonto een qabaailka qaar ayaan haweysan karin inay matalaan u soo istaagaan kursiga reerkaasi leeyahay oo aan loo ogolayn cadaalad darro aan qornayn oo raali la isaga yahay qof walba iska aqbalay aya socota anigu arrimahaas oo dhan dibadan soo dhigi doona waxaan ka qaban doona xilalka aan magacaabi doono ama aan dawladda aan ra'iisul wasaaraha ka wada shaqayn doono ay magacaabi doontana qofka xilka lagu masiinayo reerka weyn ee u matalaya ee waxa lagu siinaya isagu aqoonta u leeyahay iyo shaqada uu qaban karo ayaa lagu siinaya aan hadan soo gabagabeeyo waxaan jecelahay in aan ka hadlo si kooban Soomaaliland ka hadlo een Soomaaliya midnimadeeda laguma keenin khasab een haddana khasab laguma hayn karo in midnimo ka wanaagsan tahay kala qaybsanaan waa wax caalamka caqiida rasmi ah weeyo caalamka dhan laga ogyahay oo qaacida rasmi weeyo een waxaan leeyahay marka Soomaaliland looma baahna in la yiraahdo waa muqaddas kaliya waxba ma tarayso midnimadu ama waa khasab ama si walba lagu helaya laakiin waxa loo baahan yahay maxaa keenay nin ii sheekeenay wuxuu ii sheegay markii uu iskuulka dhiganayay Soomaaliya hargeysa ku dhiganayay in hooyadii bustayaal ay hoon jireen qabowga hargeysa ka hoogan jireen ay ugu deeqday isbitaalka si dad dhaawac ahay oo dagaal laga keenay een loogu hooyay wuxuu ii sheegay markuu xamar yimid oo jaamacadda dhameystay hargeysa ku laabtay dhowr 80 in hooyadii in kaartay tiri maxaad iga soo doontay ma in lagu dilaa doonaysaa marka ciidanka ay bustaha u geenaysay oo caruurteeda ay kasoo qaadaysay in ay haddana dhanka kale istaagtay tiraahdo ma inay ku dilaana doonaysaa maxaad ka soo doontay waxay u baahan tahay in la isweydiiyo maxaa keenay marka maxaa khaldamay in la isweydiiyo u baahan tahay 89
أنو هرجيسة بربرة برعو يبر أمرك كده تبنيت برعو يبر ما أيام كشقيني حفيز كي وحوا هبربرة وحنا كواركي أنا جا كورقم تبنا النوا كورقم سرقيش كدم بيسكار كدم بين يكوي أن كدم بين أنت وكور هيا مرك تاسن وانا يقدونا واحد جعلها أدي كورهالي إن يكوسو بنانذو عالم كمانتا إن ده ينو هيا ما لحد يقول سرقيسي عالم كأي كهل ليس برلمان كمانتا هل كان فريه سومالي دونا إن ده ينو هيسا وحين دهنا وقوه هيا إسبدل أي وطن كنا للدنيا ذاتك الصومالي هو سواهن قلتاين برلمان عصب أقول يهلنو ذات هورلي ذات هورو هوري أجري إنت ما يكو سبيرين قبل فرقنا يكو سبيرين إن واحد الجسي قلي إن قدوميها برلمان كا إسبدل يميد أو قدومي عصب لدورتي أو نين أقول يهنا وحن لا يهي واي واي إن إيه هلا هذا وحن ولا كركبين حقن مركا وحن لا يهي برلمان كني هدي مانتا وقادم مسؤولية أه إنه دورته مسؤول كسب به كرهوشن وجه عصبه كانوا ومد رجال كرتا أدوكي إنه إحنا رقم تيجي سمالي إن ليش استعجل هدي نية جبهة كنتان أو وحي لقب به ويا سيدو يوصل الله لابتان تاس واحد أوغانيسان إن نية جبهة خاص إذنكم تهين مسؤولية الكويت أو مدى الصومالية كوريسا مسؤولية الكويت عالم كنتي سكالي كوريدي أدي أدبر نوما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.